xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalkii in ay dalku ka dhacayso doorasho qof iyo coda xilli baarlamaanku aanu go'aan rasmiya ka soo saarin nooca doorashada ay noqonayso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo maanta ka hadlay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday murun ka taagnaa sharciga doorashooyinka dalka oo maalmihii dambe ay xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr ay ka go'an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod 2022-ka oo ku saleysan nidaamka xisbiyada dalka, isagoona sheegay in madaxda dalka ay bulshada Soomaaliyeed ka sugayaan doorasho qof iyo cod. Mar war maasi ka hadlayna waxa uu yiri, ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugeysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baa isku waa inaynu talada shacabka Soomaaliyeed dib ugu celinna. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna uu yahay ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaarsiinay meel ka sii fog aynu gaarsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taalla. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taalla. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgaleen? Haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummadii hayaynaan warwarin wuxuu yidhi hadraawid ragsiyaasi wada noqoy wada furay silsiladaha hadba taanu suurayn yidhi anigu aan soo siyaasadda hoggaan bay nuuleynay madaxweynaheennu wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay in dalkan ay ka hirgasho 2020 ummad yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan tartanka xisbiyada qaba. 60-kii doorashooyin bay Soomaaliya dimuqraadiyadda iyo horumarku ku hana qaaday dalka ugu dumaqaysan Afrika ay noqotay. 60-guurada kadib waxaanu ku dabaaldegaynaa doorasho hal qof iyo hal codihii Soomaaliya inay ka hana qaaday. Dhinaca kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isna hadlay ayaa waxa uu faray hay'adaha caalamka inay la shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay wax ka bedelaan aragtidii hore ee Soomaaliya ay ka haysteen. Dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horeeyaan hay'adaha qaramada midoobay, kuwaas oo aanu wada shaqeyn joogta ah leenahay, iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynayaa ama farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta ka hadleyno oo ah horumarinta qaranka ee 9-aad aynu maanta dahfurayno. Hadalkan ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jeediyay munaasabad lagu soo bandhigayo qorshaha 9-aad ee 5-ta sano ee soo socota ee qaranka. Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jeer ku qaaday saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buuray ee gobolka Bay. Wariyaha Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya. Wararka laga helay deegaanka Goofguduud Buuray oo qiyaastii 30 km u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegay in halkaasii maanta ka dhacay dagaal culus oo dhaxmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa saaka waabariga weerar culus ku ekeeyay fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buuray, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan sida dadka deegaanka idaacadda kulmiyay u sheegeen. Dagaalkan oo socday in ka badan saacad ayaa waxaa dhinacyada dagaalamay soo kala gaaray qasaare isugu jira mashiin dhaawac, waxaana Al-Shabaab u suura gashay inay la wareegaan saacado kooban saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Warar madax banaan oo idaacadda kulmiya ay ka heshay deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya in qasaaraha dhimashada ciidanka militariga Soomaaliya ay tahay ugu yaraan 10 askari, halka dhaawac intaas uu ka badan yahay. Dhankooda Al-Shabaab waxa ka dhintay ugu badnaan 15 dagaalamay, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen inay qabsadeen deegaanka Goofguduud isla markaasina qasaare culus ay gaarsiyeen ciidankii ay la dagaalameen. Al-Shabaab waxaa qoraalkooda sidoo kale ay ku sheegteen inay dileen ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidamada dawladda, halka sidoo kale ay sheegeen in dhaawacyo culus ay gaarsiyeen ciidamadii ay la dagaalameen. Xaalka deegaanka ayaa haatan ah mid yara degan, mana ahan markii ugu horeysay oo ay deegaanka Goofguduud Buuray Al-Shabaab weerar ku qaadaan. Soomaaliland ayaa shaaca ka qaaday inay gabi ahaanba diiday wada hadallo ay la gasho ama la furto dawladda federaalka Soomaaliya, waxaanay ku eedeeyeen inaanay dhab ka ahayn wada hadallada. Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray. Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed, wasiir kaxigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Liban Yuusuf oo hadda warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in Soomaaliland ay qaadacday islamarkaana aanay ogolayn gujidii wadahadalada madaxweyne Farmaajo uu magacaabay
raati bishii dhaxad ee waxa uu sheegay ee wasiirku in gudiyaasi madaxweynuhu la kulmay aanay Soomaaliland ku metereyn isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya waxa ku eedeeyay inay ka xadgudbiso wadahadalada u dhaxeeya Soomaaliland ee goobaha aasina waxa uu ku astay gudiyaasi oo ay diideen marka arimahaasi ay wasiirku ka hadlay waxaanu sheegay in xaqqa dawladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aanay doonayn in wadahadaladaasi ay sii socdaan wasiirku waxa uu sheegay in aanay Soomaaliya diyaar u ahayn maadaama ay xubnahaasi soo xuleen isla markaana kulankan uu madaxweyne farmaajo la yeeshay mas-uuliyiintaasi aanu ahayn mid iyo quseeya fadhilana aanay wada hadal la gudbin la iyo gudiyaashi ay jirto wariyeena Ilyas Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Hargeysa ayuu kaasi ah dhageystayaal uu warramay war soo saareena maamulka ahlu sunna ayaa soo saaray liiska xilibanada ku matalaya baarlamaanka cusub ee Galmudug wariyeena Maxamed Cabdi Wali Tooxo ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb war qoraalaha oo ka soo baxay hoganka ahlu sunna wal jamaaca ayaa maanta waxaa lagu sheegay magacyada liiska xilibanada ahlu sunna uga mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug liiska xilibanada uu soo gudbiyay madaxa hukoomada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 20 xubnood dawladda Soomaaliya iyo hoganka ahlu sunna wal jamaaca ayaa hore u sheegay in heshiiska ay ka gaareen khilaafkii u dhaxeeyay ee ku saleysnaa dhismaha maamulka Galmudug qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya sidoo kale xafiiska madaxa hukoomada Galmudug ayaa si wada jir ah waxaa loogu sheegay in heshiiska laga gaaray in ahlu sunna la siiyo 20 ka mid ah 89 ka xiliban ee golaha wakiilada la soo dhisay ee Galmudug hay'adaha maanta ay ahlu sunna si rasmi ah u shaaciyeen dhawaanaya ay markii gudiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug ay soo saareen jadwalka cusub ee dhismaha iyo doorashada maamulka Galmudug iyagoona gudiga sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhici doonto 9ka bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2020 jadwalkan ayaa lagu sheegay in 19 ilaa 23 December la xaqiijin doono odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafyada iyadoo xulista xilibanada ayaa socon doonto 24 ilaa 30 December maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb Beerleyda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka cabanayaan gaadiid ay leeyihiin Amisom oo wada ahaan u isticmaala beerahooda Cabdiweli Cali online ayaa warkan soo diray Xilli jidadka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay noqdeen kuwa ay jireen biyaha ka dhashay fatahaada iyo roobka ka daaya meelo fara badan oo gobolka ah halka qaar kalena ay u jiray yihiin cabsi dhanka amaanka ah ayaa gaadiidka dagaalka ay isticmaalaan ciidamada Amisom marka ay iskaga kala gooshayaan saldhigyada ay ku leeyihiin meelaha ay ka degan yihiin gobolka waxa ay burburiyaan dalagyada ka baxa beeraha taas oo keentay in uu yaraado wax soo saarka dalagga beeraha qaar ka mid ah beerleyda oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa sheegay in dhul beereedkoodu uu noqday waddo ay isticmaalaan ciidamada Amisom taas oo caqabad ku noqotay in ay badiyaan wax soo saarka beerahooda waxa ayna ka codsadeen dawladda federaalka ah ee Soomaaliya in arrinka ay wax ka qabato waxay caqabad weyn ayaa ka jirta beeraha ee sababtoo ah gaadiidka Amisom ayaa ku qaa caqabadaas iyagoo ka baqaya in waxyaabaha oo waxyaaba kale la kulmaan ayaa waxa ay sameeyaan inay soo dulmaraan dalagyo aan beernay taas oo ku qaa caqabada runaantii dhibaatooyin badan soo jireen ka soo sanadkan wax soo saarka gobolka aan ka faa'iideysanay laakiin caqabada ciidamada sanduuqyada waaweynka markaas taankiyada ah ayaa waxa ay dulmaraan jeer xandaraayada tabci baraha oo aan ku daanin waxaa codsanaya dhammaan mas-uuliyiinta koonfur galbeed ee dowladda dhexe inay arrintan wax ka qabato dhanka kale xiriir kulmiye raadiyo uu la sameeyay qaar ka mid ah saraakiisha sare ee gobolka ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrinka waxaana cabashada beerleyda ay imaaneysaa xilli shalay mid ka mid ah nabadoonada gobolka Shabeellaha Hoose shujara iyo arrinka kaga hadlay Cabdiweli Cali online shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose Gudiga joogtada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kulan looga hadlayay dhamaystirka dastuurka la qaatay gudiga howlan arintaasi wariyeena Bashiir Cali Daahir Caana Boore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid u dhaxeeyay gudiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle iyo gudiga dib u eegista dastuurka soo muddo saacadaha ka socday xarunta baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle waxa kulankaasi lagu gurfeeyay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda doorashooyinka dalka arrimaha garsoorka sidoo kale qoondada haweenka
iyo doorashooyinka dalka nidaamka loo qaban lahaa waxaana warbaahinta la hadlay kulankaasi markuu soo gabagabooway guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed waxaan aad u faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleed Kirshabeelle waxaan diyaar u nahay in wax kastoo caqabad ah wadahadal iyo isfaham iyo muxuu isqancin iyo istusaalayn iyo isfahamsiin in lagu gudbaana diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano runtii waxaa kaloo rabaa inaan soo jeediyo dhowr jeer aan soo jeediyey dowlad goboleedyada hadda waxaa la mideeyey dowladda dhexe ee xeer hoosaadkooda garwaashir uu qabtay inta badan waa isku soo dhaweey sidoo kale waxaan rajaynayaa dastuurka qaranka iyo dastuurada dowlad goboleedyada inaad midaysiin ayadana oo aan muxuu aha ay isbarbaryaac noqonin Bashiir Cali Daare Raadiyo Kulmiye Jowhar ciise dagaal ayaa lagu soo warramayaa inay u dhexayso laba maleeshiya beeleed waxaanay maanta ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Horufadhi oo ka tirsan gobolka Togdheer Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan noo haya dilkan loo geystay qof shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka Horufadhi ayaan la ogeyn cid ka dambeysay waxaana xiisad ku saleysan dilka ka dhacay deegaanka xilliga laga dareemaya deegaanka Horufadhi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuxhoole ee gobolka Togdheer dilka tuulada Horufadhi ka dhacay ayaa sida la xaqiijiyay waxa uu la xiriiraa argoosi iyo aanooyin qabiila isla markaana hore u dhixmartay laba beelood oo ka mid ah beelaha oo dudaaga ah ee deegaankaasi ku nool ayaa sheexiisada ka soo cusboonaatay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sida la sheegayo waxa ay salka ku haysaa dagaal beeleed horay marar kala duwan halkaas uu ka dhacay kuwaas oo u dhaxeeya laba beelood oo ka mid ah beelaha deegaanka wada degan odayaal wax garad duqey dhaqan iyo salaadiin ka soo jeeda labada dhinac ayaa magaalada Buuxhoole waxa ay ka bilaabeen waan waan nabadeed oo ay ku doonayaan sidii xiisada ay ku qaboojin lahaayeen odayaasha ayaa labada dhinac ugu baaqay in wixii khilaafaad oo soo kala dhexgalay miiska wada hadalka lagu dhameeyo dadka deegaanka oo intooda badan xoolo dhaqataana laga daayo colaadda dilka ah ee argoosiga iyo aanooyinka qabiilka ku saleysan dhowr jeer oo hore ayaa sidan labadan beelood oo ku nool deegaanka Horufadhi waxa ay u soo kala dhexgashay dilal ku saleysan argoosi iyo aanooyin qabiil ah